أقاسمها قود وسارة عدالة جمهورية سومالي لان إسماعيل سليمان بوكا حيا مانتا سر رسمي أحريق وغتشاري حفيزك وسارة عدالة أي مقالة باللي قبالي حرونتا قبل كهود حلفدن حريكا شركا أي حفيزك عصوبة وسارة عدالة أي قبل كهود أي وحكا سوقيب غالي مسؤولين أي كميدة هايين برسابك حيجينكا قبل كهود خضر موسى أحمد حقيها قبل كهود محمد فارح السوغال يسدوها وسارة عدالة داعي قبل كهود عبد عسيس إسماعيل شامع حلد بانو كتير سن قلها ديغان كعقال دالين يرو وحقرتك قبل كهود إيا مسؤولين كالي أنا سوي فرعاد بيت هنا ما تحرق جسته حفيسي قبل كهود وسارة عدالة أنا مدير مرعلا سان سكوح الله بشي ديغان كدي عدالة ديغ لأن كهول قلنا الحفيز كه بالبار كه أفرج سنو قش غيره مرة بعد مرة نص تحبه وعن هو قش ديو قبل كه دي وعرض شيء يا الحفيز كه واحد بدك تردونه وسحلوا ينضون عد وسار وسار دع دارد ده يبغى شيء دي لك أدي أب برد ما سنتين وعن أدي أب وكم مهم قيامه صاحبك عبد عزيز إذا كستمع نقي سواء عفني وايو وحو مجاعونا مدير راكوبن وأنا تعمد حفيز كسي اللي بشر يو حركة آد يا آد يا آد بنا نقول معذنة يا هل كان ما أنت واحد نحرك كشر إن حفيز كي عدالة وساردة عدالة فأنتي كجوال هانا نجا آد بينو فرحة كليسي إن يسدوه يبوه الرئي حفيز كيس حركة اللي بشره يسدوه أسيوله أنا مدن هاجا سمي كل وقت كور قبطانه مدك هون أيوة مجاونا isduwaasha ayan karo kala markaan gobolka ku haysanana runtii waxa weeyaan isduwaal bashaqadu markaa weegmay way qurux badnaataa markuu sidan oo kale u shaqeynayo isduwaabi ayaa gaar ka mahadcelinnaa walaal waxa weeyaan dadaalkaas iyo mas'uuliyadda aad saartay wadarka saayo xafiiska xarigi ka jirnaa gaasime wax magarana saayay tuuliskii lagu shaqeynayo xafiiska u baahnaa runtii ma yaalo waxaan rajaynayaa insha Allah inaad naga caawin doontaan sida computerkii iyo printerkii iyo koobigii adoo adeegyada xafiis u baahan yahay laga maarmaanka insha Allah yaa ugu mahadcelinaynaa wasaaradda cadaaladda oo waxa weeyaan agaasimaha guud iyo wasiirku runtii ay ka go'antay inay wax la qabtaan gobolka Hawd aad iyo aad baan hortayd ku mahadcelinaynaa sida fiican ay ugu soo dhiirateen wasaaradaha kale way leeyihiin qarkood xafiisyo way leeyihiin way shaqeeyaan oo waxa weeye sidoo xafiis xafiisadan oo kale way leeyahay aan soo dhawaan ku leeyahay asbaa guud sidoo waa gobolka Hawd in aan xafiiskii u soo baarigno oo hadii laba kuuro yaa xadiga kala jarno ee qodobka labaadna wuxuu ahaa xabsigii in aan isagana soo eegno sidoo kale waxaan ku sii darnay insha Allah gobolka iyo maxkamadana in aan soo marnay oo iyagana waxaan ku gudoomiyaha iyo hadii laba kuuro yahay ay aadna ugu soo dhaweeyeen warbixin naga siiyeen gobolka runtii farxad bay noo tahay guud ahaan in aanu maanta uu iimkayo ahaa de mas'uuliyadda aan qaranka ugu xilsaarnayn in aanu halka ku nimaadno annagoo aan hoggaaminayo saddex agaasimo waaxid oo agaasimaha jaarka agaasimaha waaxda xabsiyada iyo agaasimaha gobolada intaba ay la socdeen waxaad ka garan karaysaa inay muhiimad weyn noo leedahay runtii booqashada aanu maanta baligood la soo booqanay waxayna muhiimad noola Cabdi Casiis oo runtii aanu gobolka inuu wakiil nooga ahaado u xil saarnay ama u soo magacaawnay oo isaguna intii uu joogay warbixinna soo siiyay isna abaabulay muujiyay inuu diyaar u yahay inuu gobolka ka shaqeeyo ninkana waan u mahadnaqaynaa dhammaantii runtii waan idinka mahadcelinaynaa sidaad noo soo dhaweyseen qalbiga furan waxaa muhiima runtii anigu gobolkan u deeyay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii meel weyn buu ugu yaallaa annagu wasaaradda cadaalad ahaan insha Allah Cabdi Casiis way isbarbar taageynaa haddii la haydmo geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaaciil Saleeban baa uu ka hayaa sidoo kale soo kormeeray xabsiga gobolka Hawd ee magaalada Baligubadle maxkamadaha iyo nootaayooyinka sharciga Cabdi Najiib Dayib Cismaan warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Baligubadle